আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতু ওয়া হাকু সুদ ওয়া তান ওয়া লা ইলাহা ইল্লাল বারনামিশ কি তদবাদাল হা একবা হাম হাই হাই সাহান টিভি সিদাত ওয়া লা ইলাহা ইল্লাল আলা বা নুর সুতান ওয়া হান মান তাম হাই হাই দেনাই আন সিদ্দি হরে এন magalada gobolka obox aan isniintii hore aan isla wada qaadaa dhignay aniga iyo rugcada kasoo jeega magaalada obox. Maantana waxaanu diiradda saari doonaa sida aan u ogaadno xaaladda dhabta ka jirta magaalada dixil. Marweyniye mudanayaal, meel kasta aad joogtaan, waxaad aad nagala socotaan TV-ga madaxa bannaan ee Sahan TV. anigoo ayaan la xaaji ismaaciila oo ku sugan carada carada canada ee magaalada madaxda canada ee ottawa. waxaa maanta noo ah marti sharafa fanaan heesa maxamed xabiib boku oo isagu ku magac dheer berober berober kusoo dhawo gadagay ayaalewi agad yakehan sharaf iyo habteenihii waad mahadsan tahay ayaale sharaftaad ii samaysay oo aad iigu yeedhay barnaamijka Sahan TV. imigaca maxamed xabiibi beroberintaadhigeeni inkihii magacaygu waa maxamed xabiib alias berober oo ku magac dheer berober. dabcadii duma fanaana sugee asaa ku fanni tumaanay siyaasad xulee fpc partik abagubaytu hayo. beri hore fanaan baan ahaa, maanta siyaasad baan galay. siyaasaddana waxaan ku jiraa xisbiga FPC Force Progressive Progressive pour le Changement. waxaan ka ahay hogaamiyaha vice president. fanka bari hore fanka waxaan galay 87-kii fannit xulim madaxiina 10-kii baxaaray sara dinkara baxar 10-kii madaxiini heemarat idayo 7-kii
waxaan abuur aasaasnay dinkaara raggii aasaasay baan ku jiray. Maanta saaxiibkay ayaa leh wuxuu yidhi fanka badi kama hadlayne, waxaan ka hadlaynaa gobolka dakhil. Aniguna gobolka dakhil baan ku dhashay. Asaaku ayaa le yuhu ka siixin fanni sarayaaba karaacilumay asaaku dakhilalyanhiyan xaalatat yaabeno gardagayay waad maasan tahay. aad iyo aad baad u mahadsan tahay xabiib maxamed xabiib boko. halkani waa telefishinka caalamiga ee Sahan TV. ku soo dhawaada Sahan TV daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh, sida aan idinku soo sheegnay horeba, idinku soo sheegnay barnaamijkan maxay haydeenay toddobaadlaha ee ka baxa TV-ga madaxa bannaan ee Sahan TV. walaalayaal, maanta meel kasta aad joogtaan ku soo dhawaada, waxaan maanta aanu diiradda saari doonaa gobolka Dikhil amba loo yaqaano Cokaar, gobolka maxay haydeenay midnimada, gobolkaas oo sidaad wada ogsoon tihiin laga asaasay xisbigii ugu horeeyay ee waddanka taladiisa maroorsaday RBB, iyadoo halkaasi gobolkii midnimada ay tahay oo shacabkii halkaa iskugu yimiday midnimadii ay raadinayeen ay xaggaa ka dhalatay khiyaano qaran. waxaa maanta ay inala jooga, sida aan hore ay idinku sheegay, walaalkeen Berober waa fanaan, waa qoraa, waa qoomiyadda wuxuu kasoo jeedaa afarta. Soomaali buu noogu heesaa, afar buu noogu heesaa, in badan baan heesiisa ku raaxaysanay aniga oo ayaan leh Xaaji Ismaaciila aad iyo aad baan u taageeraa Berober. waxayna ii tahay maanta in sharaf weyn ii tahay maanta in Berober aan ku soo dhaweeyo TV-ga madaxa bannaan ee Sahan TV. Berober wuxuu sheegay fanaan fanka xil lagu soo galay waa uu noo sheegay, wuxuu ku jiray kooxdii Dinkaara, waxa uu noo sheegay hadda inuu isagu maanta yahay siyaasi uu siyaasadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee Akran ee RBB iyo dowladda macangage Ismaaciil Cumar Gelle uu hogaamiyo. Berober, waxaan rabnaa marka ugu horeysa in aan ku weydiino in aad in yar aad isyar dul taagtid gobolka Dikhil, isaga oo aad dadka gobolkaas aad aan rabno in aad shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti aad in yar maxay haydeen u iftiimisid intaan su-aalaheena aan gelin. gobolka Dikhil adaa lagaa sugaan jawaabta. Dikhil wuxuu ku yaalaa Dikhil wuxuu ku yaalaa suud 420 kilometer buu ka jiraa Jabuuti, caasimadda Jabuuti. Waa magaaladii midnimada Soomaali, qoomiyadda Soomaali baa fadhida, qoomiyadda afarta fadhida, carabna way joogtay. Marka waa magaaladii midnimada weeyaan. Dadku si fiican bay isla nooleen taliska Jabuuti ee Ismaaciil Horti. Itoobakuyu dakhli gubalka buu tiraaca dakhl magaalay boolkii 20 kilometrtiyan dakhli Jabuutiki dakhlili Soomaalid qoomiyad tani afar tani Arab dugu Arab stukte tani hurihi inkitinoy maane baraarul ital lisuge maray
إسماعيل حكومته كدره سنم توميه قبيالتك أني وهي حاجب يدي قدك بروبر أو محاي هيدني سيدات وأركا وأركيسان لبدي أف سوماليجا يو أفكا أفرت قومية أفرت صفية عن سقوبا يدين كم عنانية بروبر مجال الدخل وحا كل نول محاي هيدني دد لغو قياسو تدبق كون إلى الحبقول أو موقت هاي أبيتو عن بقوف مركلا شاك قريهان وحوي وقبل كم حي هيجاني وجو موقت هاي ضد بدن مركز اللي جو قبل هذا كنا حديتها لسبيح حديتها عرتا ضد بدن با كنا حتى أنا وحلا قد ديرنا يا دنا أول با دنا بولشو حد يلا جاهد له دنا محي هيدني تيادا أما أجب كا أي دولدو أي أوقي بيسو قبل كا دخل وحرمنا مركز وجوه ريسا سوردي آدي آدي آد aan moogtahay uga tiraayone in aragne ee ka aragnay shaashadaha Facebook waxay hayd in aan ku aragnay Yuboki oo iyadu magaalad qadiimiya oo in badan jirtay oo la sheegayo in maanta Yuboki ayna haysan biyo koran haysan walaalayaal wala meel kasta aad joogtaan naga daawanaysaan waxa la socota San TV oo naga daawan kartaan baraha bulshada Facebook live hadduu idin dhaafana waxaad naga daalacan kartaan Facebook ama YouTube ka berober sidee ku dhacday Yuboki oo magaalo qadiimiye oo ka horeysay sida la sheegayo magaalada dakhil dhismaheega iyo intii ay boqtay dad badan u soo guurin dakhil in biya biyo noqoto ay black hole noqoto wallahi ito bokoyta uu anu la malfi ke tabana hagresaku dakhil gresaku ama music higresuge wo saku demo yottemete dakhil li sinan bakara harabta ditite manai anni labatan nake konal fi malyun gala fi koridoru kakhulahyan gita kat hulahtan hultahtan baru kini dakhili tohu unkihi matanai yoboki bakara harapta as'ila gobaad wunnai burabus wunnai shi'bin kihwi'a asaku nasimitemi dakhil magalala sinama IDD tehe inna labo kun iyo tobankii sanadii labo kun iyo tobankii kolkan musicga u tagay dakhil first horn baliga casumadeeyahaydo maalinta tagay lilma iga timid aniga magaalada dakhil waxaan arkay dakhil oo baba oo diriqiyaashi oo jajabtay maxaan idhaahaa porton shan iyo labaatan milyuun maalintii baa gasha maalintii kaliyatan leeyahay hadda shan iyo labaatan milyuun boqolal kamiyona oo Ethiopia socda ee koridorka Galafi ka gala iyo ka bax marka lacagta meel ay marto sicibki ma yaqaaniin Yuboki Haraad sidaad u sheegtay ayaa leh Yuboki Haraad baa dilay asceelana waa sida weeyaan burcabusna waa sida magaalo yar yar ee farbadan ba dhibaatada ku jirta waxa waldan waxa ku wacan waxa nagu wacan waa taliska Ismaaciil Umar geela weeyaan wadka sida uu ino sheegay walaalkeen biyo la'aanta koran la'aanta dikado iyagu aan dhisnayn wadooyin maxay haydana dayac tirsanayn waxaas oo dhan waa wac moogtay dhibaatooyinkaas oo dhan ay wajahayaan reer qorangaar ama maxay haydana reer dakhil nimankii loodhanay palmare loodhan jiray naqla way ka wada simayeen
waxa weeyaan dhibaatooyinkani waa dhibaatooyin is wada gaaray gobollaha hadday tahay hadday tahay magaalooyinkii yaryara hadday tahay moogtahay magaalooyinka iyagu ugu yar waaweyn dikhil iyo boki dhibaatooyinku way isgaadhay waxaa la arkayaa in dowladdu ay maxay haydeenay meeshii maamul xumo baxsan ay moogtahay ay meeshii moogtahay gobolkii dikhil ay taabsatay berober waxaan maxay haydeenay aan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal su-aashaasi waxa weeye gobolka dikhil waxaa la sheegayaa dhalinyar badan oo gobolka dikhil oo moogtahay shaqo la-aan aad iyo aad u baxsan ay moogtahay ay soo wajahaan mar walba waxaana maxay haydeenay marabaa la leeyahay baawuro waaweyn oo iyagu sidaa boorka jabuuti kasoo qaadaa raashin halkaa intay dhex maraan gobolka dikhil ilaa etoobiyana geeya raashin gobolka dikhil muxuu ka helaa haddii tahay imis hadday tahay moogtahay taxas muxuu ka helaa isagu lacag baawurada gobolkooga dhex maraya miyay u miyay maxay haydeenay ay samaysan kari waayeen inay maxay haydeenay lacagaha iyagu ay isku keentaan ay qabsadaan mise dowladdu uma ogolo waxaan rabnaa in aad noo sheegtid waay sababta keenaysa baawurada halka ay u maraan ay reer dikhilna ay ka helin lacagtaa baawuradaas waad maasan tahay war anu shaksi ahaan nin keliyaate ma caayayo laakiin baaburadan aad sheegaysid baaburada waxaa iska le badideedii odaygii boorka haysta abuubakar xaddi maxaan u leeyahay koridor inama oo isagu u mashaahir u furo voodku kolkuu dhaco ismaaciil issharaxo dad u shaqeeya oo kartoonada buuxiya buu in yar labaatan iyo qof buu siiyaa inta kale dadka kale way gaajoonayaan soomaali ha noqoto afar ha noqoto carab ha noqoto war taabaad sheegaysaa anugu waan yaraa warshad idil ee koorantaa la keenay dikhil hees loo sameeyo onkiyo haraadiyo intii nagu madoobeed haddii maanta laga baxay alla mahadi weeye hees baa loo qoray oday timi cabdaal la yidhaaho hees u qoray warshadda cali sibiix iyadaa siinaysay dikhil baa siinaysay koorantada maanta waxaa lagu leeyahay naagtii umusha dikhil ku dhalaysa cali sibiix waa inaa la geeyo eeg waa magaaladii midnimada la lahaa hadda hay baabuurada su-aasha baabuurada ha u noqde baabuurada dad la yaqaano oo gubernamaada dibiti ha noqdo gini ha noqdo oo ku jiraan mooyaane ka faa'iidsa mooyaane cidda kale shicibku waxba kuma helaan taa anaa kule way noo sheegaan dhalinyaraa noo sheega oo ooyaya habeen iyo dharaan ministerku ministeradoodii lix kii ugu yar lix buu haystaa ay yay itoobakoyuu dikhil xaagidii yolisrama ayaale yolisrim baabuuray labaatanna ke kuna milyun ayrolka kxula akshicbi maxaa todadhege waa iyaha numuu baabuurahinaysinam cululuh rabtaa kaa kalexi abaabuuralem ministaraata abaabuuralem abuubakar xaddi abaaburlem hebeltoyta lowolkinaadhigi lemariteta tamariteta akibaytiki anih koridorulkaaduna mugacisehiyan gitalaa abuubakar xaddi mashaharakahabaxaratamani halfiwo votu ismaaciil cumarge layta camihili kibaana gidehi votkiba marah yedhege baxaratamani halfi kah yedhege labaatanilulleh wodakhil cundaanaytal arbishalbodow xulsaana abamarmarakibatiki shicbi didhaga mali harxi soomaali didhagta mali cafari didhaga mali numtode madhaga cululutanim gadagey berober aad iyo aad baad u mahadsan tahay waanad si fiican baad u qayaxday
محمد حدي وحن حقا نقدر ان انا هندان موقت الشعب كجمهورية جيبوتي هاي ان اد موقت الشعب كاس دخل كنول اد وقاتت فرحة ان يو اسم مولان دولة جمهورية جيبوتي يدو وهجاميو اسماعيل عمر قال لنا ان اي قبل كدخل اوديان اسمام الكوغان ايان اي كبورنينا شعب دخل يجا جوغانا سداسو ويدون كوشاغي بيروبر وعدو بهانتين ان اد مسيركينا ان اد مسيركينا غانتا كو قبسطان با وردا ودقاليه جمهوريه جيبوتي وانا دقاليه ما هي هيدني ايتوبيا وحين مران الباب كينا هورتيسا غورغينا هورتيسا دبت ايا كو قبا اديكا كو قبا وعدو بهانتين دليردا دخل جوغا ان ما هي هيدني اي labenta maxay haydeenay ka soo baxda haday tahay aamiska haday tahay maxay haydeenay baawrada dadka wada haday tahay baawrada dadka ka shaqeynaya hagaajinaya shaqo wal oo meel ka soo baxdo oo baawrada ah iyada ku sahabsan inaad idinku gacanta ku qabsataan dadka iyaga nagu soo biiray si toos ah waxaad naga daawanaysaan baraha bulshada Facebook live wa Lanta TV ga madaxa banaan sahan TV adi aad baad u mahadsan tahay inaad ka dhawaajiso ee dhibaatooyinka maxay haydeenay dadka ugu horeeya ee iyagu ku haya gobolka dakhil waxa rabaa maxay haydeenay inaad maxay haydeenay aad noo iftiimiso waatan waxa tiri ninka maxay haydeenay maxamed xadi iyo arimaha isagu ku lug leh waxaan rabnaa inaan ogaano isaga maxamed xadi markuu xoolahan u qaadanayo muxuu u leeyahay xeer inuu maanta isagii on ognaa inuu marsada dekedda jamhuuriyadda Djibouti uu ka yahay maareeye ma wuxuu maareeyaa baawradan buu maareeyaa ma baawradan buu leeyahay ma baawradan sida anagu ku maqalnay xan in baawradan ay lahaayeen kali taliye Ismaaciil Umar Geelay iyo maxay haydeenay Malasa Zanawi ma had leedahay baawradan ma waxa loo xil saaray marka xadi oo isagu shaqadiisi boorka ma ahe shaqadana u haya dawladda jamhuuriyadda Djibouti ee uu hoggaamiyay Ismaaciil Umar Geelay bal Noyer Iftiimi ma sababta in xadi uu isagu u yeeshay baawradan noo micne afartu waxay tiraahdaa ina mi maxad ita urugutada ilagu baltid waxay tahay mahmaad waxay leedahay maxay taraysaa hooyadu haday qurux badan tahay oo ciyaalkeedii shubman ku jiraan waxa waladhal waxa wada waa Ismaaciil Umar Geelay Abubakar Xadi baan leenahay kii kale waan leenahay waa Ismaaciil Ismaaciil baa keentay sidaan ka lahaa markii hore koridorka maxaan ku dhahaa inama reer dakhil u shaqeysiya calashan vootka dad poor wali arkin hadda oo dakhil ka dhaqaaqin Djibouti dhaadhicin ba maalintii mashaahirka u dhaadhacay bas ka tarbaa miilama inta bay helaan conseil regional ba lagu leeyahay conseil regional war dakhil isaga haysta ban ku leeyahay madaxweyne ma noqon dakhil in madaxweyne ma noqon karistay madax waxaan oran lahaa madaxweynaha dakhil magaalada dakhil hadda maanta bari autonomy iyo jirtay ahayd kilil haduu noqday ahayd Abubakar Xadda la oran lahaaba isaga haysta prefect isaga keentay hay maanta waa isaga weyn dadkii hadli lahaa afka laga xidhay hay takalta hadduu ma kuugu noqon doona aadiya atban maxay haydeenay aan uga xunnahay inaan maqno arrimahaynka soo kala ah in maxamed xadiin waxaan leenahay arrimahaasi inaad ka wantoodid aad shacabka dakhil adigoona deganayn haddaad macal dakhil ka soo jeedid aana deganayn in aad masoorkooga iyaga u cadhisaa gobolka dakhil waxaa ku nool aqooyaan waxaa ku nool oday dhaqameed waxaa ku nool niman mutacallimiina oo wadan oo gobolkooga horumarin kara wax u qaban kara dadkooga marka waxaan leenahay in aad ka wantoodid oo shacabkaas halkaad degan masiirkooga aad iyaga u deysid waxaad ka dhawaajisay gabadha ku umusha dakhil waxaa loo qaadaa Al-Sabiix sababta keentay Al-Sabiix loo qaado gabadha ku umuleysa dakhil ma waxaa jirtaa ma waxaa jira dhakhtar yari baa jirtaa ma waxaa jirtaa
een ambulanskii oo isagu aaban meesha ka jiray amba yar ma waxa jira maxay dhibaatooyinka keenaysa waa maxay in gabadhii loo qaado ilaa iyo Al-Sabiic oon ognahay dariiq dheer inay tahay sidee u dhacday war sidaad u tiri markii hore dakhil waa magaalo weyn dhakhtar weyn bay lahayd dhakhtar fiican bay lahayd labada qoomiyadood ba ka shaqeyn jiray waxba irbadna ma jirto maalintii dhowaan madaxweynuhu kambaanka u tagayey anigu kambaan baan ka odhan doonaaye kambaanka u tagay odayaashii cuqaashii iyo waxay weydiiyeen war ambulans ma haysano wasiirkiisun buu eego aweydi waryaha waa lagu weydiinaya ka jawaab may reparationkii baan u dirno reparation baan xabadii la rakibay waanlikeeni baa li laakiin mulud labaan dhignay buuhi mulud eeg dakhil iyo mulud yaa weyn dakhil magaalada dakhil iyo mulud dee anu iyagu waxay u jeedaan ma garanayee anu waxaan oo lahaa qabyaaladii iyo waxa inay ummadda reer dakhil inay isku diraan weyaan dakhilili yoole seremi dakhil dakhtar bara cali sibixil dalta yukitak maxaay iyo kedo kedo sabatakkalahaa nublahinkiihwo baaruhaba kambaanah gadesaaku sicdi idoola ambilas manu agbine kakkel maralaya cali sibixikaha maxaa dhalaanaa iyo wacdi ministri lukiaba maxeeli oo ministri iyo bixse timcitila sugtay ambilasiinihi bixse nohoyu imay muludul lamambilas hayne anihinketiha dakhil afakyanihia mariki anihinketiya aaway dadkii dakhil ka jeeda ka hor jeeda maxaan ku dhahaa dibitiyaashii dakhil ministaradii dakhil maxamed warsame hortoodu ku yidhi bahal cadiltay la hagaajinayaan lii keenaya laakiin magaalada mulud labaa yaala muli war dakhil iyo mulud yaa ka weyn dakhil ba ka weyn dakhil ba ka horeysay taabaan diidayaa anigu taliska ismaaciil inuu isku keen diru doonaya qoomiyadda ciise iyo soomaalida iyo cafarta inuu isku diru doonaya ma socoto taa uma socoto baan leeyahay anigu maqlaa aad iyo aad baad ugaad moogtahay walaacsan tahay arrinkan maxay haydanay qoomiyadaha moogtahay laisku dhagaraynaya ama qoomiyadaha moogtahay laisku dirayo aad iyo aad baan anagu cambaaraynayna haddaan nahay anagu bahda sahan tv hooyada maxay haydanay ku umulaysa jamhuuriyadda jabuuti gobolka alla gobolka ay doontaha joogto qoomiyadday doontaha kasoo jeedo annaga waa hooyadeen waa hooyadii reer jabuuti ambulans kale maxay haydanay mulud siday ugu baahan tahay un baan aaminsannahay dakhilna inay ugu baahan tahay iyo wokina ugu baahan tahay meel walba ugu baahan tahay waxa weeyi waa muqadas in maxay haydanay ay helaan agabkii moogtahay dowladda looga baahnaa serviskii ay u bixinayaan shacabkooga in ay dakhilna ay helaan sida ay meel walba u helayso hadday tahay mulud hadday tahay caasimadda jamhuuriyadda jabuuti iyo meel walba waxaan rabaa inaan su-aashan laba su-aaloo iskugu kaa daro waxaad ka dhawaajisay in meeshii maxay haydanay gobolkii dakhil maanta maxay haydanay ambulanskii aanaba jirin waxaa laga sheekeynayaa ku kharaabo waa la hagaajinaya laleeyahay dowladda jamhuuriyadda jabuuti oo mar walba ku faanta in ay dhakhtarra ay dhisto in ay maxay haydanay moogtahay lacagta moogtahay miisaaniyadda waddanka ay kobocday laakiin aana la arkayn marka maxay haydanay la joogo wax la taabsan karayna ayna jirin maxaad nooga sheegi kartaa maxay haydanay dandamisada nimanka maxay haydanay dabka damiya baawuradii dabka lagu daminayey hadday tahay dakhil hadday tahay yoboki
ama haday tahay gobolka dakhil oo dhan ma jiraan waxaad rabnaa inaad isdul taagtid oo kale halka maxay haydanay iskuulka caruurta maxay haydanay raad dakhil gobolka dakhilka soo wada jeego oo dhan ma helaan tayadii iskuulka oo ma wada gaadha gobolka oo dhan ma wada gaadha caruuruhu macalimiin tayo lamay helaan iskuulladooda markay tegayaan ma iskuullow dhowaa ma iskuullo ka dhaadheer ba marka waxaan rabnaa inaad sia dul taagtid adoo in yar ka jawaabaya in baawrada dedemisada uu ku filan yahay gobolka dakhil ay jiraan haddayba jiraanba haddayna jirinna aad noo sheegtid iskuulladana aad sia dul taagtid oo noo micinaysid problem ama dhibaatooyinka ka jira ay moogtahay ay wajahaan dadka ku nool gobolka dakhil gadagay iyana ayaa lowi dakhilini takay yoboki takay casciilo takay kulli baanulu iskol nagay maayani gira bargusahtan pombiye maaytani ahimitinki yaabaahay wotyaal kaal gaxishwaama sinam wo tiya harisam hinnay maike tiya bargusaanam hinnay le gira bargusaa maraake iskoolke anee waita sinam maacooke nabsi waita asaaku ma maike bakara leek maaci waita asaaku ayaa lubi iskoolu yeenik asaaku tubleh iskool bartan fada marag akel magir ay iskool magirinaya ka iskool lugirayaana wo uri wo iskool soddon kilometri ibah gidik maduuday kakraacaana khamri taadka kabartaana tohu kudrihi cilmi meena asaakuna baakle jibuuti awki lama cangara faransaayuha fatnagay maha iskool kinin bisoh mabeyo may asaakuna faransaawi lama cangara haysatiki nagay ma bixisan macalimaat madluumugtan anih cawookee laqco cawookee wonu amatinaanih ministir isibudah maratekek hina abidasu abidasu qarashoyeniki shicbi madluumukenin yoo hinnay asaaku kimal yuubukehiyan alici yaadhige waxaad iweydiisay dadkii dabka baktiinayay iyo iskooladii iyo may jiraan maxaan ku dhahaa magaalada yuubuki iyo goobacag iyo war dadka baktiiya maahine cuntadii iyo haraad baa loo dhintay maanta maantan oon joogna ventu inium sietl reer jibuuti masaakiin maxaan kuu dhahaa albaabad unbaa u hadhay inay garaacaan wallaahi waxba ma haystaan khusuusan magaalada dakhil way dileen yoboki haraad sidaan u nidhi biyo ma jirto casceela waxaa layidhi bahashii eneri soleer baa layidhi oo bahla aan jirin baa la keenay moteradii laga reebay inay la iibiye mooyaan odaygii ra-iisul wasaarihii yibutowgirakmomin baa tagoo inauguration sameynayay waa wala arbishalbadow waxaan wala dhan carabtu carbishalbadow bay tiraahdaa wax aan jirin oo dowlad la yidhaaho ma jirto jabuuti maanta dadku haraadiyo cuntay u baahay raashinka sidaa loogu siisiyo waa faami kii minis maxaa bob iyo kii ministirkii yimaada xaas faamigiisi mooyaane cidda kale salaama tahay cid garanaysa ma jirto gadege aad baad u mahadsan tahay maxay haydanay sida aad ka dhawaajisay berober aad iyo aad baad u mahadsan tahay gobolka maxay haydanay
دخل ولا ليه هو قبل كي من مدى وحن ما أنت محاي هيدني النوع الديسي إن أي من مدى هسي أي كذا بيسو حالات إن شعب جمهورية جيبوتي لقد دعيو قومية محاي هيدني عفرتي قومية الصومالية دا يا أنت عربتي حلقة كنول إن أيين هشيس إن أيين دتك محاي هيدني نوبهن هنا نكدة ينو من مدى ودنا أي تهي مد قف وال أو جيبوتي كنول إنه أو قاتو أو موقتها كدكتو مورل أم أو كدايدو لكن وحا حاجة نوعد مركي أن كدقي سني بيرو بير إنه حالة دي كدن بيسو حالة داسو إن قبل كاسي مركي وغوريسي لغا أساسي لغو يجيالي محاي هيدني بارتيجي أم با حسبغا RBB مانتا محاي هيدني أميسنة هي in ay khiyaano qaran ahayd wixii ka dhacay meeshaas maantana waxaan arkaynaa in adigu aad iyo aad noogu micinaysay 49kii lamid waxa ka dhacay heshiis maxay haydanay dawladda jamhuuriyadda Djibouti oo markaa madaxweyne ka ah maxay haydanay Xasan Guuleed Allahu naxariistee laakiin sidadban xagga dambe daha ku jiray Ismaaciil Umar Geelle 49kii heshiiskii ka dhacay magaalada Midnimada kaasina wuxuu ahaa heshiis kale oo khiyaano leh khiyaanada dakhil moogtahay heshiisadii dakhil ka dhacay khiyaanada umbaa lagu la dhaqmayaa shacabka ku dakhil ku nool oo khiyaanadii umbaa lagu sii socdaa beero beer hadda waxaan rabnaa inaan anagu ku sii siqeynaa gabagabadii barnaamijkayaga barnaamijkan oo sidaan hore idinku soo sheegney toddobaadle waxaan rabnaa inaan shucuurta shacabka jamhuuriyadda Djibouti aan rabnaa inaan aan la hadalno inay fahmaan waxa ay agabka iyo serviceka iyo wixii ay ka heliyeen dawladda ma helaan muadinnimo waxaad ku leedahay moogtahay xaq waxaad ku leedahay dawladda aad hoos fadhidid in aad ka heshid kooraan biyo iskuul waxaas oo dhan wada tayale oo adigu ku firan pero ber waxaad noo sheegtay maxay haydeen inaad tahay adigu maanta adigu aan kugu ogeyn fanka waxaad sheegtay maanta inaad tahay siyaasi at siyaas at ku jirtidna maxay haydeenay party amba xisbi at ku jirtid xisbigaas aan arabka at ku jiday ma wuxuu ka jiraa oo qurtay wadanka aad degantay Belgika miso maxay haydeenay Djiboutina waa lagay waa ka jiraa waxa rabnaa in isdul taagtid shacabka jamhuuriyadda Djibouti u micnaysid party gani markii la asaasay halkii lagu asaasay iyo itu ka jiro jamhuuriyadda Djibouti dhexdeeda wal ma santahay ayale xisbigaygi horta xisbiga hadaan ogalo xisbiga FPC Francisco waxa lagu yidhaa Force Progressiste pour le Changement wa xisbi yar ee Belgika aan ku sameeyney laakiin Djibouti xisbiga kulkan leenahay ma yaro waxaan la shaqeynaa dad ragga IRD ad iska garanaysid waxaan la shaqeynaa fruud ee ka dhacmay hoggaaminayo dad badan baan la shaqeynaa magaalada Djibouti been kuma sheegayo nalama ogolin wali waan weydiinay laakiin dad nala afayaan noo ah baa jira inanka Abbas Hirsi la yiraahdo Djibouti oo nala shaqeeya Egypt Masriga inaan baan leenahay magaalada maxaan ku dhahaa Ethiopia inaan baan leenahay waa xisbi la shaqeeya mucaaridiinta waaweyn ee curadadeena IRD iyo maxaan ku dhahaa USNT iyo ragga la shaqeeyana wa inamada activist oo vremo la yaqaano weeyaan halgamka laga yaqaano sida kale maanta su'aasha kale ee shicibku siduu u yahay maxaan ku dhahaa mushaakilku ku jiro 34 sanadood waxa Djibouti hoggaaminaya Xasan Guuleed baa la dhigi kala laydi may waa Ismaaciil Umar Geelle weeyaa waxa hoggaaminay 1990kii Fruud maalintay baxday wuxuu yidhi
ciiso Soomaaliyeey afarta way nagu kacdee kaale ay ay saddex sanadood wala wala sagaalamay dagaal baa dhacay waayahay dad baa yimidoo raggan ugure kifle la yidhaaho nabadda aan jirin buu keenay nabaddana waxay socotan ma jirin waa kuwa kuwa iska aragtay suuqay mireysanayaan maanta marka dambe odaygii marxuum axmed diini nin weyn buu maxaan ku dhahaa oday wuu weynaaday maxaan ku dhahaa aashkiisa wuxuu yidhi nabaddan u galaya afartu waxay tidhaahdaa numa nunku kaleegi la kolosiibe nin daran baan ku moodayo oon kuugu saaray buu yidhi maxaan ku dhahay nin geesi aan ku moodayo waxaan kuu saaray buu yidhi maxaan qolxalka nin weyn buu mooday ismaaciil cumar geelle axmed diini nin serieux buu moodo nabadda demil an buu geeyey ma jirto haye demil treski iyo santi shicibweynihii jibuuti mucaaridiintii oo dhan isheshay ay koalisyon sameeyeen vootka waa laga badiyey war magaalada meesha baadiyaha galaamo meel la yidhaaho oo yoboga ka dambeysa baan xisbigii bdd uu ka badiyey ismaaciil cumar geelle sideedda habeennimo waxaa la yidhi may umb baa badisay ciyaal yareer baa lagu ciyaaraya mise wax kale ma yaqaano ismaaciil cumar geelle qori mooyaane maanta waxaan leenahay de shicibweynahan u sheegayna cafar ha odhanina ciis soomaali ha odhanina carab ha odhanina in ninkoo midaysan aan isqabsanno oon ninkan aan iska erinno weeyaan maanta aad iyo aad baad u mahadsan tahay berober si fiican baad u qayaxday aragtida aad ka dhiibtayna waa aragtida xaqiiqda ee dhabta ka jirta jamhuuriyadda jabuuti in maxay haydeenay maanta ismaaciil cumar geelle uu rabin in meeshaas heshiis uu ka dhaco shacabka jamhuuriyadda jabuuti qowmiyad walba isku timaado ay heshiiyaan in dowladdu ay iyadu noqoto hormood ka noqoto heshiisyada in uu si dhib yar le iyadoo oona ay ka dhaqaaqin ka dhicin shaqaaqyo dhibaatana ay ka dhicin in waddankii lagu kula guuleysto maogtahay xukunka waddanka jamhuuriyadda jabuuti wuxuu jeclaystay xukun macangaga uu isagu ku qaato maxay haydanay wixii intiqaabaada amba electiona uu ku qaato xoog isagoo mar walba isticmaalaya shacabka jamhuuriyadda jabuuti haddii ay tahay warfaafiyaanta haddii warfaafinta haddii ay tahay ciidanka waddanka haddii ay tahay xoolaha waddanka uu isticmaalayo siduu uu shacabka jamhuuriyadda jabuuti uu ku caburin lahaa waad maqashaan waxa uu idii sheegay berober waxa meesha ka maqan waa midnimo isagoo kasoo jeeda gobolka dikhil gobolkii midnimada oon mar walba leehay waa la khiyaameeyey midnimadaasi waxaa ku jirtay xeelad khiyaamaysan baa ku jirtay qowmiyadaha halkaa ku nool waa la khiyaameeyey berober waxaan rabaa ina aad adigu berober ahaan adigoo maanta xisbi hogaaminaya partii hor socda ina aad noo sheegto marka ugu horreysa waxyaabaha aad u rabto ee maanta aad rabto in dikhil ay samaystaan shacabka dikhil adigoo shacabka dikhil la hadlaya u sheegaya waxyaabaha ay u baahan yihiin sida ay kaga baxaan maanta qalfadan ay ku jiraan kurbadan ay ku jiraan ay dowladda jamhuuriyadda jabuuti ay ku hayso oo caburaadan ay jamhuuriyadda jabuuti ay ku hayso waxaanaan u idhaahdaa mar walba waa genocid economic baa lagu hayaa waxa weeye in dadkani ay waxqabsadaan ay fikiraan amba gobolkooga ay horumariyaan loo diidan yahay mar walba maxaad ka leedahay shacabka dikhil ku nool maxaad kalood ka leedahay ragga iyagu dikhil baan kasoo jeednaa leh ee dowladda ismaaciil cumar geelle la shaqaynaya adiga laftaadana waxaan ku weydiinayaa maxaad berober aad marka dambe
aad magaalada aad u bedelaysa isbedelkan muxuugtaa markuu yimaado maxaad rabtaa inay qabsadaan iyagu horta walaal anu mahmaahum baa ku socdaaye afartu waxay tidhaahdaa yakmilak yaa citi ninkii wax cuna baa maaakipesitniqdegu ya horta dadka maxaan ku dhahaa diiniteegii laga saaray diiniteegoogii loo celiyo lacagtan oo galaysa oo maxaan ku dhahaa nin kaliyaate uma laba qof u galayso shicibweynaha waxaan sheegaya horta qarannimo inaan lagu dhaqmo weeyaan maanta dikhil laba qowmiyadood baa joogta war anigu inamaan ciyaalan abti u ahay baa ciise la dhashay ciise ka dhashay visversa sidaa baan ku jirna maanta waxaan u baahannahay shicibweynaha dikhil ha noqotay jibuuti ha noqotay cali sibiic ha noqotay maanta eeg nin xaq weydiistay war dulmi baan ku jiraaye buu yidhi liyatnofwa inaan ka yaray xumad gabase mashaaharkiisu weydiisay xaqiisa dee maxaa noo hadhay shicibka waxaa noo hadhay waa gudaha shicibka maxaan ku dhahaa gudaha jooga pacific ma loo mudaaharadeeyo oo mucaaridiinta la socdaan mucaaridiinta ka yidhaahaan nahugmmaxaan ku dhahaa naga horeeya oo manifestatiyonka waa nila qabanayna jabhadda ka dhacamina way soo socotaan leenahay innaku maanta gubernamode transition baa laga hadli doonaa waa inaan isku helo inaan isla helno aan nidhaahno warta calolxumo qabyaalad mooyaane wax kale kama shaqeynaye family mooyaane afar madluumsan baa jira soomaali wax lahayn baa jirta carabtu sidaabaa laga dhigay de maxaa noo hadhay anugu waxaan leeyahay shicibweynaha ka leeyahay caqli yeela dad maxaan ku dhahaa caqli le baan nahay bini aadam laba lug wax kaste ilaahay wuxuu yidhaahaa albaraka minni alxaraka minnak walbaraka minni buu yidhi xarakada innakaale barkadana annakaale itoobukoyuu asaaku innamaa yabuuti dowlataa ciisa cafara adhuxuku caraba adhuxukunee tabdigile inkih tableene asaakuu hay xayu togori dakhali tabaadhoo dhal inkihi sinam dhaktan wayta idoolahyanagi biambaxin xara xayuki abaksuni yoobokiltohka wonahiya afkoonara kaakayan sinam cululuf rabta bakaarah rabta labhaya yalli kot yukhluqihiyan sharafi sinik bayse kala xukuumat nik amarina gidhaydhaxaateenihi ittadhabahaka inkitiinolu anih gouvernement de transition deredgaxeenihi asaaku amara anina dhiiriino iyanamana fikrin fadhinta adxanu berober aad iyo aad baad u mahadsan tahay partiga aad kasoo jeedid iyo maxay haydanay adiga ka berober ahaan waa idinka mahadcelinayna dadka iyagoo nagu soo biiray ee imika nasoo gaaray waxa weeyi waxaad daawanaysaan waa tv-ga madaxa banaan ee sahan tv waxaad live ka daawan kartaan si toosa facebook live berober waxaa tiri midnimo inkitino shacabka jamhuuriyadda jibuuti waa waxa aanu ku soo adiga aniga alwaxda waxa weeyi midnimadaasi maanta
waxa weeye midnimadii runta ee dhabta ay aaminsanaayeen reer dikhil maaha, waa la khiyaaneeyey. Reer dikhil waxay aaminsanaayeen mid bay aaminsanaayeen, laakiin wax kalaa looga jeeday, waa la khiyaaneeyey, xeelad kalaa looga jeeday. Waxaan rabaa iminka in aad adigu waxaa tahay nin fanaana, nin waxaa tahay jamhuuriyadda Jabuuti kule maxay haydeenay sumcad dheer kule, anoo saan hore usoo sheegay aad iyo aad baan ku taageeraa. Waxaa jira maxaa haydeenay inama badan. Waxaa nagu soo biray wiil raba inuu ka qayb galo, haddii aad ogoshahay su-aal ku weydiiyo furana. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan uga xumahay intaanan shacabka dhegaysanaya daawadayaasheeda aan u sheegin khadka telefoonka inaan furno isniin walba, si aad noola soo qayb gashaan, aad nooga qaadaa dhigtaan barnaamijka toddobaadlaha ee ka baxa Sahan TV. Oon rabno in aan isdul taagno xaaladda dhabka ee ka jirta, hadday tahay caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti amba nawaaxigeyga amba gobollada. Cabdiraxmaan Ibraahin oo nagu soo biiray, waa ku salaamayaa. Waxaa maanta nala jooga heesaageenii, fanaankeenii oo aad iyo aad aan u wada naqaano Berober, naanaystiisaan sheegaynaa ku magac dheer. Maxaad rabtaa inaad su-aal weydiisid Berober? ma rabtaa su-aal inaad kala qayb gashitood la hadashid Maxamed Xabiib Boku su-aal weydiisid? Waxaanu maanta xaggan ku haynaa oon diiradda ku saaraynaa gobolka Dikhil. Ma rabtaa su-aal inaad weydiisid? wallaahi dee run haddaan sheego ismaan soo diyaarin. Anaa iminka si gaara inaan kula soo hadla doonayay meebaan kugu socelin. waxba kama qaba, aad baad umahadsantahay. Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan Ibraahin. Cabdiraxmaan Ibraahin waa isagu sida aad u wada garanaysaan, waa nin maxay haydeenay wuxuu degayaa Belgika, wuxuuna yahay maxay haydeenay halgamaa kaqa isaguna ku jira halganka. Waa salaamaynaa, aad iyo aad baan u salaamaynaa isagoo su-aal noo soo diyaarin. Berober, waxaanu ka hadlaynay maxay haydeenay Alwaxda, waxaanu ka hadlaynay midnimada, waxaan rabnaa Nkitino, waxaan rabnaa inaan maanta aan kusoo gabagabayno inaad iyar aad noo dulmarto Nkitinadii loogu sameeyey Alwaxdadii lagu dhisay Dinkaara, in yar inaad noo taabato oo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti aad u bayaamiso maxay haydeenay sida ay Dinkaara ku timiday. Dad badan way dhegaysanayeen, aad bay u jeclaayeen, laakiin dadkii ka dambeeyey ee yagyeelay ee sameeyey, yaa rabnaa inaad noo sheegtid. Insha Allah, ku soco. waad mahadsan tahay. Yani su-aasha iminkaan si fiican ii weydiinaysaa, su-aasha fanka waa shaqadaydii, tayadii weyaan, waa tayadii weyaan. kuwa kale waa ka cabsoonaye ya waa yahay war Dinkaara waa la garanayay bari hore 1907-kii maxaan ku dhahaa calankii maalimihii calanada la qaadayey Soomaalidu heesaha afar lama dhageysanayn seksiyonka afarta saainal saacad bay ku imanayeen 2012-kii waxaa gali jirtay Soomaali labada galabnimada waxaana afar gaba gali jirtay radioyaasha la isma maqleyno waxaa noo tumi jirtay Carab muusiga noo tumi jirtay fanku avancé muu ahayn 2007-kii kooxdii Badon baa la keenay Badon odaygii Cabdulcaziiz aad garanaysid fanaankaygii idoolkaygii buu ahaa barigan Cabdulcaziiz iyo maxaan ku dhahaa ertadeega kolkay ka shaqeeyeen Maxamed Cali Furshed Allah yarxamu Maxamed Cali Kamaal Gedi ina Allah yarxamu dadka wala dhan way naga dhinteen kullu fanaaninteena Allah yarxamu iyako ka shaqee ha koox bay dhiseen bay ahayd marka dambe 1980-kii Maxamed inaan Maxamed Mooyaale aad garanaysid wuxuu yidhi wuxuu keenay fanaankeenii weyn ee Caydaruus Allah yarxamu Xabiiba ma Caydaruus ma dhiman laakiin Xabiibaan sheegaya Xabiiba Allah yarxame Roodamaash maxaan ku dhahaayo
fanaaniinta soo cumar aadan maanta qasaayidka wada afartana cabdilaley ilaahay allah allah yarxamu isaguna yasiid badri waxaan isku helay xaafadda engela aan nidhi war koox baan sameynana maanta fanku waa inuu maxaan ku dhahaa heer sare gaadho adduunka laga maqlo fanka jabuuti ee modern han ka dhigno sidaabaa lagu dhisay dinkaara afar ciise naasarkeenna waa qoomiyadda carabu ka jeeda maxaan ku dhahaa arrimaha ma jirin maanta arrimaha maanta la arkayo eeg ertede kooxda ertede u garaacaysa haddaan kuu sheego maanta gentalon u garaacdo haddaad u fiirsatid ayaa leh nin cafar kuma jiro saalem waa carabi inta kale waa soomaali musician cafar ma jiran eeg marka maxaa ujeed waa dowlad lagu dhisay midnimo antaabaan arkay waa naxay dinkaarana sidaa bay ahayd cumar aadan uu ka heesay fuwaad ilkacasi uu ka heesay maxaan kuu dhahaa yaan kuu sheegaa xadiibo balbalaaf roodamaash aniyo roodaan isla heesnay raab af soomaali iyo af cafar aan isla gelinay iyadu waxay lahayd tuule taadhe maytay dhahdo farku dhooqe maytay dhahdo naqtu ya anigu af cafar baan ku lahaa darugay rugasano wadiidigo wadangaxu laag dirfa waa hidiyo dhaqan oo aan moderni ka dhignay weeyaan sidaa baan ku dhisnay annagu bilaa qabiil qabiila aan jirin jabuutinimo qarannimo sidaa baan ku dhisnay dinkaar maasha allah aad iyo aad ka degay waxaad aad iyo aad aad noogu moogtahay qaadaa dhigtay oona shacabka jamhuuriyadda jabuuti tustay dinkara waa run maxay ahaydan heeso qowmiyadda cafarta ayaan ku dhegaysan jirnay laakiin way ku jireen qowmiyadda soomaalida qowmiyadda carabta way ku jireen allahu naxariisto in badan oo fanaaniin oo maanta aan nala joogin baa jirta ilaahayna waxaanu rajaynaynaa caza wajal inuu jannat alfardoos cala geeyo waxay taasi ku tusaysaa dinkara inay tahay jabuuti waxa weeyi waa moralka jabuuti waxaan u baahannahay jabuuti weeyaan maanta aan uga baahannahay waxaan u baahannahay jabuuti loo wada siman yahay waxaan u baahannahay hadday tahay dhinac fan hadday tahay dhinac maxay ahaydanay moogtahay xalka maxay ahaydanay shaqooyinka ama dhaqaalaha waddanka inaan u wada simnaano dhinac wal oo moogtahay dowladdu ay ka bixinayso service ay dadka siinayso agab ay u samaynayso serviceaha u bixinayso ina ay ugu qaybiso si ay dadkiina ay kala sarraysiinayn si siman u wada siinayso ilaahay baa wax sami kara laakiin waxaan jecelnahay in dowladdu mar walba haddii ay samaynayso maxay ahaydanay hadday samaynayso koox fanaaniina amba hay samaynayso maxay ahaydanay kooxo sporti wax walba la samaynayaba qowmiyad walba waxay leedahay dad iyaga ku fiican oo ku fiican oo u furfurcoon oo ay moogtahay dhinac walba moogtahay taabanaysa maxay ahaydanay jamhuuriyadda jabuuti hadday tahay maxay ahaydanay xalka sportiga saan soo sheegay kooxaha fanaaniinta in ay mar walba ay siiyaan nasiibka ay siiyaan ay chanceka siiyaan opportunitiesga ay siiyaan qowmiyadaha ku nool jabuuti oo dhan berober aad iyo aad baad u mahadsan tahay inta aad maanta aad naga aqbashay in aad maanta aanu ku wareysano shacabka jamhuuriyadda jabuuti meel kasta aad joogtaan waa idin salaamaynaa iyado oo moogtahay aad kala socon doontaan sahan t v barnaamijkan toddobaadlo oo ka bixi doona isniintii oon anigu aydii daadahi doono anigoo ayaan la xaaji ismaaciila waxaan insha allah isku eegi doonaa in aan maxay haydanay isniinta dambana aanu diiradda saarno gobol kale intaan aan u gaarin jamhuuriyadda jabuuti berober haddii maxay haydanay aad baaq dambe aad rabto inaad u dirtid reer dikhil adiga aan kugu soo gabagabaynayaa dikhil la hadal u sheeg maxay haydanay wixii u dambeysay aad rabtay waad mahadsan tahay gadagay dikhil shicbi cali sibix shicbi togori shacbi obok shacbi jabuuti shacbi carta shacbi
tamara kinkihinama asaku itobukuyu ismaaciil cumar geelle dhinto gabakaltim sinaysidhege cadomari sanan gabakaakle datam sanan gabakaakle xugaane sanan gabakaakle inkih tableeninki itobukuyu itabaruku usuk fadama soomaaliya kahtikkinaha neebaysan fada wonna akke kala fannaanini fa lihiyaabamay idaltu lihiyaabamay awkibada furraynu lihiyaabamay baduwadi lihiyaabamay inkisin lukiyaabaka itoobukuyu cudu kaddih labugsayihi daba ittakabaruku inkittiinoy alwaxday midnimo dhinkihi ismaaciil cumar geelle dhiiriinan fadhintaahi ismaaciil cumar geelle xaagid gabakale ali baba e karant voler gaba kale hinna setu wala layan waxaan leeyahay maanta magaalada Artaan la hadlaya magaalada Tajorra dakhil Ali Sabih Obokh Djibouti magaalada badiya badi magaalada qoomiyada maxaa ku dhaha yaryar Gur Abus Yobuki Galile waxaan leenahay taliska Ismaaciil meel uu nageynayo waa iska arkaysin qabiil qabiil furlaba Sacad Muuse Debne kii kale taa way dhammaatay walaalayaal waxaan leenahay waa iska aragteen Ethiopia iyo maxaan ku dhahaa magaalada jaarkiisa shankay ka hayaan Yurubku shanku ka haya Shiinuhu la shaqeeya wax Shiinaha la socday wuu burburaa waxaan leeyahay aan wadankeena inuu burburin taliska Ismaaciil han iska irino Ali Baba iyo Karant Voler han iska irino leenahay wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wad ma santi alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh kadage Muhammad Habib Boko oo ku magac dheer Berber adi adbat u maatantahay shacabka jamhuuriyadda Djibouti meel kasta aad naga daawanaysaan wa idin soo salaameyna isma dhaafno waxaan idin ka tagay idin ka tagaya walaalayaal in aad fahantin wuxuu jiri Nelson Mandela wuxuu jiri hadii caruurta aan bari karayno in ay iyagu isnecbaadaan inay dadka necbaadaan waxaan aaminsanahay buu yiri inaan bari karayno jacaylka marka waxaan aaminsanahay jacaylka wadankeena caruurteenu waan bari karnaa jacaylka in qoomiyad walba ay qoomiyadda kale la siman tahay ay qoomiyadna qoomiyad ka sareyn qabiilna qabiil ka sareyn in shacabka jamhuuriyadda Djibouti wada jeclaado waxaan ilaahay uga rajaynayaa in ilaahay isnakaayo uu qalbigeena ku duciyo jacayl aan iswada jeclaano wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu isma dhaafno wacalaykum salaam adiguna waan ku salaamayayaale merci halkani waa telefishinka caalamiga